محاد كتقا ناتاليها عصوب اللو مقعابا يو عيدا مدى ملتريغا اي جمهورية دا سومالي لان واسركا الخمراد ايو جيس نمو كوب صدي وقتغان حادر كانا ديغا مدى سومالي دا دفيا نادر كوا واشيغزيغا هقامين دوناه قلوفكا الى قروغي كوا جهان اي سومالي لان قرشين اي سي تطباطا دي اي نصور دافنا waxa uu geediyo guri u garanaya gobolka Sool iyo deegaamada ay Soomaaliland ku dirirayso ee soohdinteeda maadaama dowladanka ay qorsheynayaan ciidanka militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay mid aan dhulka Soomaalida hore uga dhicin sarkaalkan ayaa waxa uu khibrad iyo aqoon dheeraad ah u leeyahay saanada culus ee artilleryga loo yaqaan waana taliyihii soo gabagabeyn lahaa huwanta magaalada Laascaanood sideedii bilood ee ugu dambeysay ku sugnayd iminkana libinta istareysiisay taliyaha la filayo in ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Biixi u magacaabo iyo taariikh nololeedkiisa ayaynuna warbixintan daboolka kaga rogeyn gaashaalo sare Axmed Hurre Xaari wax ka beddelka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo si weyn shacabku u sugayeen ayaa la filayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu go'aamiyo taliyaha cusub ee hoggaaminaya saacadaha soo socda gulufka garoowe iyo ka jawaabista dhacdadii 25kii bisha 8aad ee 2023 ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaana waxay sheegayaan in taliyaha loo magacaabi doono ciidamada militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland أحمد هوري هاري أو إمنكا آه تليها عيدا مضى بضى جمهورية سومالي لان أدمرال أحمد هوري هاري اللي باح أيا وحاو كل شيء كون سقال بقول يشاني اللي حدن كي دقمة قريولي أو هوست ما دا قبل كتوك دير وحاو وحبر شدي سي هوسي كسوقا تايه ميلك الدوان أو أي كم دا هايين بو هود لي بلي ديق إيو سيدو أو كلي مقالة دا برعوي حارون تا قبل كتوك دير admiral libaax ayaa waxa uu 1978 ku biiray kulliyadda ciidamada ee jaalisiyad waxana uu ku soo taqasusay sida loo rido hubka culus ee loo yaqaan artilleryga waxana uu halkaasii kaga soo baxay darajada laba xidigood isaga oo ka shaqo bilaabay qaybtii lixdanaad ee ciidanka militaryga jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka Bakool ayaana fadhigood u ahaa guutada uu ka tirsanaa intaas kadib 1989kii intaasi kadibna admiraalku waxa uu goostay jabhadii SNM oo waqtigaas la diriiray taliskii Maxamed Siyaad Barre oo ugu dambeyntiina ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka babanaayo calanka tawxiidka iyo waqtigan xaadirka intaasi kadibna admiraal Axmed Hurri Haariye waxa uu soo noqday taliyaha guutada 12aad isaga oo 1919 kamid ahaa raggii aasaasay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa 2012kii waxa uu dalacsiiyay gaashaanle sare admiraal Libaax isaga oo 2018kiina waxbarasho iyo inuu sii horumariyo khibraddiisa ciidanimo u tagay waddanka Itoobiya 2019kii ayay khibradaasi u soo dhamaatay halka 2020kiina uu waddanka dib ugu soo laabtay madaxweyne Biixi ayaana u magacaabay hoggaanka howlgelinta ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland halka bishii 6aad 2022 madaxweyne Biixi uu isla markale u magacaabay taliyaha ciidamada badda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo wilaayay hadda yahay admiraal Axmed Hurri Haariye ayaa koobsaday aqoon geesinimo iyo sida oo kale hawlkarnimo ciidan taliyaha kan la filayo in loo magacaabo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana noqon kara kii soo gabagabeyn lahaa huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maadaama uu ka soo jeedo degmada Buuxoodle kaasi oo aqoon u leh deegaamada duulaanka iyo dirirtu ay ka bilaabmayso ee gobolka Sool admiraal Libaax ayaana waxa uu ka soo hooyay guulo wax ku ool ah hawlgallo hore oo uu isagu hoggaaminayay waana shakhsi lagu majeerto sida uu guusha u hanto iyo sida uu uga gacan sareeyo cid kasta oo ka soo horjeeda xilligaasi admiraalka ayaana magacaabistiisu miiska saaran tahay sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed waxana uu wax weyn ka bedeli doonaa dirirta magaalada Laascaanood iyo duulaamada lagu kala bixinayo ilaa iyo xuduudka Soomaaliland ee duweedka magaalada Garoowe wixii wararka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena.